بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. وبرامجكني تحناها كبر حسابات اونلاين قوب كست يا غور كست تشوكتو اي نو سعودي وحنا برتن كجيتنا كالكولاستا ان وحنا حسيتن استيكور استقالنا انتجريشن كتسالي سي كوبات بين قالنا ان كنت صافا لا تراضم عمرك تحنا تساليش ان اي نو كدعيه ان انتجريشن كتسالي صلوات بين قالنا والفكشن اسكي وحوا انتي هور كيره عوس ay nuu yeegana si integration loo saaro en xisadii hore inuu soo sharaxnay integration waxa uu waa anti derivative binary marka waxa la yeeyay integrate the following functions maradi integrate leenaa calaamada integral wakiil ba integrate ba wakiil ma ba oo maradi integrate leenin leenayri intan waxa loo jeedaa in aan xadada isan loo qorno waa la mid soo integral of ba loo jeedaa x cubic minus 4 x square divided by x function kamar keenno eegno function kaas wax weey saw yahay derivative ku saarno weyn habeenayno oo waxaan raayna waxaan kala dhigana x x ta hoosta taalan kala dhigana waxaan raayna x power 3 divided by x minus 4 x divided by x ay noqonayna oo integration kama ina dhamaystirin calaamada integration ku way joogtaa with respect to x maxay isla baxay markaa labadaas isku qaybsamayaan waxa halkaan uga soo baxay integral of x square marka x power 3 x loo qaybiyo x square baan uga haray x iyo x marka la isku qaybiyo maxay naga soo haray minus 4 dan waxa meesha naga soo baxay x square minus 4 imka hada integration kan ayaan saarana it's ready to integrate waxaan laana jibaarka taas wax weeyaan waa 3 jibaarka markaan murugayna 3 uu noqonayaa wayn u qaybinayna markaas minus 4x 4 kuwa constant maxay nidi wuxuu qaadanayaa x buu qaadanayaa oo inay soo nidi 4 haddeen haysan kiriya waxa uu qarsoon x power 0 marka inuu integration ka saarana 0 ga weyn mud gaynaa intii lagna weyn u qaybinayna yadna maxaa soo baxaya 4x plus 1 divided by 4 divided by 1 baan soo baxay yadna 4x plus c constant integration simulus form bay qoran tahay wani xisada hore nidi function derivative kala saari baa la siinaya sidii si horeyn ku celin waxa inoo soo baxayna waa select curve ka inoo soo baxay select markii hore derivative kala saaray ayay inoo soo baxday plus c taas inuu dhantay iyo taas inuu dhantay habada b da iyana maxaa la leeyahay waxa la leeyahay integrate integrate yaani minus waa x minus 4 into whole square with respect to x in ma waxaan ka arkaynaa function kan uu jibaaray function kan waa maxay uu jibaaray oo x minus 2 x minus 4 baa dhaa falaba jeer la isku dhufanaya marka waxaan waan kala dhigayna marka en waxaan oranayna intaas waxa laag taabeen oranayna x minus 4 times x minus 4 with respect to x x minus 4 oo laba jeer la isku dhuftay ayna laag taas dadadu meel dheer rafaad oo intaas ku soo dhufo en oo salaam waxaan leenaa intaas waxay noo laagtahay en x tumba x ku dhufan waa x square labadoodu waa isku mid minus 4 iyo minus 4 na isku dhufo waa plus 16 minus 4 iyo minus x na isku dhufo waa minus 4x labin labadoodu waxaan leenaa x times x waa x square minus 4 times minus 4 na waa plus 16 dan maxaan sameynaynaa labadan la isku dhufan liban liban laabayn way wixii way isku mid tan waxaan leenaa minus 4 times x waa minus 4 minus 4 na laba ku dhufo x bin qas integral of haddii ku yar la tahay maxaa sameynaysaa bal hadda xaq yar x minus 4 ay wax ku dhufanaysa x minus 4 taas ku yar adkaato x times x waa maxay x square x times minus 4 na waa minus 4x oo x tani labadan way ku dhacaysaa 4 kun labadan way ku dhacaya 4 times minus x waa minus 4x minus 4 times minus 4 waa plus 16 halkan waxay naga soo baxay marka labada dhexe ayaa like terms oo lagu laamay x square minus 4 iyo minus 4 waa minus 8x plus 16 markaad meel yaroo rafa kaga shaqeyso uun baad halkeegi iska dhiganaysa marka shaqadaad qofsanaysa insha allah haddii saas ugu yaraad kaatana imika markaa functionkiisa uu yahay intigration ka saarayna marka okay
كان كبير لونه كا ميكس تجارك إذا كان قاربة إنتجريش خلاص عليه كان قاربة خلاص عليه كان قاربة خلاص عليه لأن نعم كان اسمع ال الأسبوع حجني على ما القانوني كايتش بيركيس واتو من النوجي واتري وحنا لنا كل كون سو سدي وين أنا بفري وده هاري نصارى نتشبارك ملك اللوجي توش أنا قصي جينا أنت إن لجنة أقيم مكا واتري هل كان إكس تشبارك هو وان دينا حنا لنا ماينس إيد إكس إكس تشبارك هو وان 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 جي واتو تو جنا أقيمين 16 kwa constant muxuu wata x buu qaadanayaa plus c wixii isku baxay isku qayb labadan tan is plus ma bay qaadantayo waa x cube divided by 3 then waxaan aanaa minus a minus 8 iyo 4 waa minus 4x square then waxaan hadlaa plus 16x plus c select marka hore derivative kala saara waa marka plus 3 أحبت السيد هذا إنه ينرها عنه سيدي وحين هيسنا واتس وانتجرال of x square times 2x minus 3 with respect to x ينرها وحين كل فهمنا فكشن كدي بده يال هرتوا على غرفة يعني مركز انتجريش كلا ساري مين من كديكتورنا هدي شبارك هذا خاص وان كبت لغمر الفنكر لكن ما هديم كشبارك هذا خاص وينها toos bay nagu garaaceen intaas marka waxay noo leekaaraysaa integral of x times 2x waa 2x x square times 2x waa 2x cubic x square times minus 3 waa minus 3x square x square times 2x waa 2x cubic x square times minus 3 waa minus 3x square labadaba uu ku dhacaya labadaba uu ku dhacaya en dan maxay noo soo baxay marka select curve ku hayno soo baxaysa en jibaarka monuge imka toos bay integration ku saareena marka inu triga jibaarka murugeyno 4 bu noqonaya 4 na u qayb minus 3 x jibaarka maxaan lahaday muruge waa 3 3 gina noogu qaybi plus c labadan way isku qaybsamayaan oo halka waxa noo soo baxay marka inu maxaan lahaday laba u qaybino halka waxa noo soo baxay x power 4 divided by 2 حقا لابا قيب واوان حقا لابا قيب وافا لابا دا نوى سو قيب سامي وحي نغا سو بحي اغس كيوبي كباقا نغا سو بحي بلاس سي سلاكتي ساسي نغو نما يسترن تاي مركاز واي حبادة ديد هادا نراعي نو حبادة ديد هادا نراعي نو حبادة ديد محي نقدون سايا وا انتقرال اوف وحوي وا انتقرال اوف 4 times square root of x 4 times square root of x minus 4x cubic plus 3 with respect to x function kana sababka ka aragtaan wuxuu niga doonayaan habayno ka root ku jira ayaan ka dhigana fractional been ka dhigina waxaan rabayaa inaan halkaas wax weeye waa 4 halka x square root waa 1 divided by 2 and 4 times square root of x square root of x intaas wuxuu dhigmaa minus 4x cubic plus 3 with respect to x imka marka it's ready to integrate imka integration kina toos u saareen intaas maxay noo leegtahay in x dash bar higa mid baynu geenina waxa waa 1 divided by 2 plus 1 divided by 1 plus 2 1 divided by 2 plus 1 minus 4x كان يتشبه كيس ميل بانو جينا نيوه 3 هذا ينو 3 plus 1 divided by 3 plus 1 لا هذا ينو 4 قرنو واي اسلامي ما داما كاوري شجب كان يدن كويرا تو سيكا نوان رعايا نعم ان شاء الله plus بينو نيلي 3 يقنوا كونستان محمو قادنيا x بو قادنيا c دينا هاي اللوبين انتاس وحيو يرا بانتا انا نحبينو شجب كا فراكشن كا اسكا الالية waxaan raaliyay horta 4x 1 times 2 waa 2 2 noo ka wagee waa 3 ama LCM kaba raadsan hor u saarnay halkaasina waa 2 hoosna inta power kino soo baxay in leeg un bay naga soo baxay 3 divided by 2 minus labadan marka waxaan naga soo baxay 4x power 4 divided by 4 plus 3x plus c halka waxaan naga soo baxay marka 2 wuxuu ku dhacay ee ka tirada oo qaybsanaya dayn yar baahmay inaan muujino maxayn oranayno halka main division baa yaal deynna hadaranaysa 4x
4x halkaas oo ka samayn jecelahay 4x power 3 divided by 2 oo loo qaybiyay halka main division baa yaal oo loo qaybiyay maxay 4 loo qaybiyay ee loo sii qaybiyay 3 divided by 2 halka waxa dhacay dibeytana halka division ka waxaan ka dhigana times 2 gunu wuxuu noqonaya sareey 3 gunu wuxuu noqonaya hooseey marka 2 wuxuu ku dhacaya 4 ka 3 gunu wuxuu ku dhacaya hoos ku dhacaya marka halkan wuxuu joogtaa waxaan leenaa 2 times 4 waa 8 divided by 3 and x power 3 divided by 2 plus 3x plus c haddii aanu noqon tahay haddii root ku yar baataan root ka dadu baataan maxaa oranaysa markaa waa 8 divided by 3 halkani waa square root of x into whole power 3 deedna square root of x power 3 bay noqon plus 3x dadu baataan mar dib ku plus halka uu sidii ka saa taa samsi qostana ka bisi wanaagsan yahay insha Allah en halka marka afartaa tusaale halka ka arkaysan waxay noo dhameystirayaan fahamka integration ka function ki oo function iski integration ka inaan si fiican u saarno ay noo dhameystirayaan en meelaha idin ku yar adkaada baa saar meesha adoonsan diir duu istaagtaan meesha aad u baahantii ku yar cashada en idinka maxaan leedahay marka wixii ka dambeeyay gacanta ku haysta casharka ku celintiisa iyo haas casharka maxaan leedahay saado isticmaasho YouTube ka gal Maxamuud Maad ku qor chapter-ka aad u baahan tahay magaciisa gal waxa ku soo baxay chapter-ka wixii ka duumay dhanba ku soo baxaya en like si ku dambay kula maxaan leedahay kula soo maxay ku soo baxaan kulbu casharada cusub ee update ka ah en wixii kobana iyo wixii kulba inuu baahanayna insha Allah message-kiisa soo dir doontaan waa Maxamuud Cali Adeenle ka faa'iideysan wanaagsan assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh